saas daraaddeed muddo saddex iyo afartankii markay bilaabeen arrintiina loo ogolaaday sanaal news clubna gaadhay xubnaha dibadda oo waddanka ayay markii dambe waxay u ekaatay in club waa hadda meel yar oo shirkolaha oo aan weyneyn in la weyneeyo oo laga dhigo wixii xisbi siyaasi ah syn meeshii siidi ku tiin el baa laga dhigay somali youth league inay markaas noqotay rasmiyan xisbi siyaasi ah. Labadeed odayaal rag badan oo shaqayn jira markaasna ragga la oran karo waxbay wadi karaan ama hogaamin karaan oo dhallinyarada ah waxay inti muwadafiinta ahayd oo shaqaynaysay ama talyaan hoos oo shaqeeyeen ama markaas ingiriis oo shaqeeyeen ragga maalintaa jiro hadda jamiicinta maanta ka dhigmo raggaasi ahayn halka waxay ka fakareen oodii halkan joogtay marka maadaamaa meeshii la yidhi magaceeda ha loo weyneeyo xisbi siyaasina ha noqoto inay u baahan tahay ragga uun ugu laysleeyahay aqoonta roon raggii maalintaas joogay. Rag badan oo cabdullaahi ciise ka mid ahaa oo markaa ka shaqeyn jiray beledweyne in shaqulka laga soo saaro halka la keeno uu ku xigsado general secretary-ka markaas joogay aniga oo markaa jooga ceelbuur aniguna aan soo kacay dhowr nin oo kale hawl haysayna shaqulka inay sii daayaan ku tabaracaan inaan waxaa jira haddii loo shaqeeyo dowladdii waqtigaan laysleeyahay ama sideedaba siyaasada ayaan iskeenayn in u shaqeeya xukuumad inuu ka ahaaday xisbi siyaasi oo waddanka siyaasadiisii ama lid ku aaban imanka maantaas xalay markaama waxay ahayd waqtigii ugu horreysay ee idinku aad maqashaan in xisbi laga dhisay laga furay dalka. Xisbigu syscdu wax iska jiray ahayd lana ogaaday lana ballaashay oo 13-kii xamar bay ku ballaarsheen degmooyinkii gaadha iyo gobollada tan siyaasay ahayd markii dambe qoladii halkan jentraalka ay fakareen oo yidhaahdeen meeshii maadaama aynu ka dhignay syl inaan ballaarinno raggana loo eego wax aqoonta iyo dhowrna laga maarmin ama dibadda u baxa inspector ahaan ama secretary general ama raggii shaqaynayay maxamed xaaji saleebaan baa ka mid ah cabdullaahi aan sheego xagga intii xamar joogto markaa siyaasiyiin iyo raggii lamid ah oo shaqaynaya 13-ku agow comitato centrale kulligood noo wada ahayn markii dambe kaloo lasoo nuqlay ayaa laga keenay dibadda. Markii ay saas laisku waafaqay waxaa laga farfuruucd oo dhan markii hore soomaaliya kulligeed meelo badan baan markaa waxaanu dibaddaanu baranjooyin ku yeelano ay ka mid ahayd cadan ka mid ahayd dhulkainga soomaalida oo ingiriisku xukumi jiray xagakan iyo barbarkan kenya dibadaha xataa reer england ruuxoodu calaamadii muujiyeen. Dabadeed xisbigii waa ballaartay waa weynaaday magacbuu yeeshay soomaali dhallinyaradeedii badanaaba qaar wixii reer magaala uma kala harin saasuu ku dhismay syl magaca la yidhaahdaa kuna gaaray intihadii ilaa dowladnima laga gaaro. Cawaale, adigoo maadsan waxaa jirta in qof walba uu halganku meel ka soo qaatay ama qayb uu kaga jiray, haddaba adiga qaybta halganka kaaga aadanayd maxay ahayd ama waxyaabihii aad markaa ku qaybsanayd? Wallaahi anigu waxaan ahaa qoladii dibadda looga yeeray banaanaatan magaalooyinka dibadda jiray saan sheegahayay dhowr nin aanu ahayn ragga kale xamar bay joogeen. Waxaan hadda ka xasuustaa raggii dibadda looga yeeray oo lagama maarmo inay kusoo biiraan central committee-gii aniga cabdullaahi ciisaan ka xasa cabdullaahi badoon joogaan ceelmuur baan jooga aniga tayadu khaas ahaan 25 bay ahayd nimanka comitato centrale la yidhaahdo central committee-gu waa idaatul culya oo dhexeeda marka ragna wuxuu ahaa ragga shaqeeya xafsiya jooga ragna rag wuxuu ahaa muwadifiin iska ah oo amiinka la imaanaya yimaada ragna wuxuu ahaa ragga dibadda loo rabo inay tagaan oo hawlaha dibadda laga qabanayo waddanka ama gudihiisa ama dibadda loo dira
marka shardu waxaa ninkaasi inuu ka madax banaan yahay oo difnimacan leegada ahayn aan shaqul kale duula ama inuusan ahay. aniga tii aan ahaa idaarat alculya aan ka mid ahaa maaha waxaa ii qaas ahaa inaan ahaa special inspector oo banaanada ragga loo diro aan ahaa matalan wadanka gudihiisa waxaan tegay ilaa halkaan ka baxo dhabaha kan dheero ilaa boosaasa taga district walbaba soomaalida aan la hadlo liigu wuxuu yahay wax leegada ula jeedo hadalada ay faafinahayaan dadakan ama gaalada ama xoogaa iska jeclaa iyagoo soomaalia iska ahaadeen ama ayaan laba ahayn soomaaliya inay dowladnimo iyo waxa iyo reeg ay ku jiro anu ka dhacsiiyey aniga iyo nin la oran jiray allah oo naxariista hadda dhintay sugulle maxamed la oran jiraa la yidhi waa inaad aadaan shabeelle iyo bari mudug iyo nugaal iyo bari waa safarkii iigu horreeyey aad iyo aad baan waxaan uga helay natiijo fiican dadkiina dhacsiinay ma inuu yahay leegadii oo markaa aan dhab dadku u fahmayn gaaladii oo lacag badan wadateenna hoos fooraysay wadankuna xuusan qowmiyaduna ku un yarayd lacaguna meeshii soo gashay markii ku xigtay waxaa naloo diray arligan rijin ogaadiniya la oran jiro sheermaankii presidentaha maxamed allah naxariista maxamed maxamed xuseen baa nala socday dhowr baan ahayn anugu aan ka mid ahay wardheer iyo qafridaaro iyo qaas nimanka odayaasha salaadiintaas soomaalida ah in lala hadlo aan ka xasuustaayo hadal uuna dhex maray oo markii dambe si fiican dadkii iyo dalkiiba waxuga taray ol dila ka mid ahaayo xataa nayib waxaad rabtaan dadka iyaga inaad ka dhigtaan leego oo la tagtaan maya dadku waa sii ficnaanayahaad waxaan ogeysiinaynaa inay soomaali yihiin waaba yihiin waxaan biinaynaa ma jiraan taasna faa'iido weyn bay ahayd safarkaasna waan ku jiray. tii xigtay waxay ahayd inuu jigjiga la xiray xisbigii leegada oo inta xira la yiri ay diideen ingiriiska iyo maxaar waxay ku heshay ilaa jigjiga reserve area in loo dhiibaa dulka awal ingiriis baa haya dagaalkii markuu dhammaaday. waqtiga goormuu ahaa markaa? waxay saddex iyo waxay ahayd lix iyo afartankii ilaa toddoba iyo afartanki in loo dhiibo oo lagu wareejiyo ethiopia qoladii xagga joogtay oo leegada ahayd way diideen ingiriiskiina hadda nima lasoo amray ahayn saraakiil waxayda ilaa ilaa waxay noqotay xisbigii iyo qoladii xukuumadda haysay oo meeshii inay wareejintii dhibaato inay noqoto amxaaradii waxay yidhaahdeen iyadoo leega nooshay calankii bayna ka taagteen oo daarta u suran aduu london baa la gaartay amarka waxnada comitata centrale xamar oo s y l inay wafda dirto oo meeshii tagto oo dhiigga baajis anaga nin waa naloo ka dilay nin gaalwaa nin waa dilay meesha dhiig baa ka dhacay rag waa la xirxiray dhaawac baa dhacay halkaanu ka tagna gruub baa anago aada tanin lorinti ustaad cusmaan baa ka mid ahaa ladanahan hadda jawaa ka mid ah raggii qaar waa dhintay xasan biilaa ka mid ahaa axmed cadaawa ka mid ahaa ragga yagaasaa meeshii tagay sheekh maxamed maxamed ninka la yidhaha sheekh maxamed cabaadi waa u taqaan sheekh maxamed baa ka mid ahaa rag fiican oo kontata jentraal ah ama isbitoriyaal ahaabaa meeshii naloo diray meeshii haddii waxay noqotay ingiriiskii leegadii inuu yidhi meeshii khasab bay aniga utaa inaan dhiibaa mana ahayn kara waana laydin laynaya inaad meesha ka insixaabtaan oo meel kaloo dalkan annagu aan nahayno oo brit somaliland la oran jiray meel kaad doontaan baad ka digi kadhaan laakiin hadda meeshii qoladii amxaarada aynu goortay arkeen leegadii inay meesha ka dhaqaaqo weyday waxay yidhan ingiriiskii soo gelimin eeda xaraka leego jigjiga ku jirto mid bay ogurteen saasoo aybaa aada iyo aada arrintii aada u weynaatay waxay noqotay ingiriiskii inay soo diraan rag annaga leegada in lala hadla markii dambe haddaan arag ingiriiskana meesha kale xoogna anaan ku qabsan karin waxay noqotay haddii un calankii keliya ahaanu dejinay maahe xamaasadii qoomiyaha iyo leeganimadii
waa ku hartay wadankii oo sidii u ahaa. taasuna mid weyn bay ahaydo. kadib raggii wixii camal hayay oo muwadifiinta waa soo noqdeen. anigu waxaan u gudbay shishay, waxaa la yidhi ilaa harar iyo dirir dhaba iyo jabuuti iyo cadan soo mar wafdi ahaan oo qoladii balleegada ahaydo. saas maxaaradii xataa ninkii sekreteerka noo ahaa oo joogay meesha la yahay dirir dhabe leegada iyagaa dilay. tii kadib ahligeedii waa ka mamnuucday. markaas kadib koor waxaanu gaarnay swn waa ogolaayeen. waxay odhan jireen xisbi soomaali afrikaana weeyo. markii arkeen nimanka indibendense iyo soomaaliya gooni iyo istiqlaal iyo inay rabto ayay diideen, waxyadeen soomaaliha noo soo dhawan. anigu raggii soomaalida ahaadoo ahliga joogay rag fiican oo dir dhaba iyo jabuuti iyo cadan iyo aada iyo aada oo raxmaasanimo yani aada leedahay, xataa waaba naga siisitay ninkii dibadda jira. raggaasoo dhan intii saddex bilood baan soo wareegay halkan ka soo noqday. natiijo weyn oo faa'iido wata oo qoomiye ah oo soomaalinimo oo isku xiraana yani iyadaasna kala soo noqday. awale maxaa keenay fikradda ah in soomaali ay yeelato calan? waqtigeysa ahayd waqtigaa fikraddu waxay ahayd markii soomaaliya wasaayada loo dhiibay united nation talyaanigiina la yiro 10 sano ahayo. arrimihii waxaa ku jiray oo ka mid ahaa in calankana lagu daro oo soomaali calan baadisooceeda ay leedahay sumad looga aqoonsado dawaailka kale. dabadeed 30-kiibaa united nation waxay yidhaahdeen calankii waa in dhowr jira italyaaniga italyaaniga xoogaa ka dabacsano. marka halkan markii ay keeneen baarlamaankii horeeyay oo consilia territoriale la oran jiray mise tashriic buu ahaa yaa la keenay in calankii soomaalida laga hadlo oo soomaalida calan ay leedahay markay isku raacdo consilia territoriale markaas loo diro united nation ratifikadi inay yani loo ictiraafo calan wadan ahaan sovereignty. dabadeed meesha waxaa dhacay dadkii leega maahee waa dad talyaaniga iska wataa sideedaba. horta taas waa aan ku cadaynhayaa nin kastoo xataa yidhaahda hoos baan ka jira dadka lacag baa la siinayaa leegadii haddeed shilinkaas miinsinaha oo shahriyaa iska qaada maahene lacag kaloo fundaa male. wixii ay ku tabaracaan dadkaas muwadafiinta ahoo dadka shaqeeya iyo wixii uun gabdhahaas iyo odayaal soomaaliya waxay ka soo geli jiray. dabadeed sidii baa lagu heshiiyey annagu haddaanu leegannahay waxaa noo soo gashay kuntata jentra qolo walba oo xisbi ah saatii markaa joogtay hadday yaraato ama 7 ama 8 ahayd kuwi waaweynaa oo la ictiraafay inay keenaan qolo walba 3 nin ama 4 nin oo u joogto uga hadasha baarlamaankan consilia territorial councilka la oran jiray. leegadii markaa waa keensadeen iyo kuwoodii. anigu waxaan ahaa markaas credit union organization personal bolestaat baan u ahaa madaxan. marka wixii shaqaalaha ahaad oo dhan oo soomaali ahaa inkasta ahaadeene markay isu tageen nin lasoo baxa la yiri anigay lasoo baxay. marka anigu muntaqi baan ahaa waa la keen, ma aan ahayn dadkaan lasoo socdo leegadu 3-6 nin bay keenay 3 baa lagala baxaya afrikaanku 6 nin bay keenay 3 baa lagala baxaya adigu xiis walba intuu keena bar yaa la qaadanaya iyagu dowladda markaas joogto talyaaniga unaduna waa deekeysa waa la joogno 3 waxaa joogay mayuska. marka horta anigu saasaan ku galay meesha meeshii haddii la yahay calanka ha laga hadlo maalintii calanka laga hadlahayay oo arrintii waxaa la yahay calankiina waa inaad keentaan xisbi walba fikraddiisa sida ay la tahay
walba xisbigii u jiray ku ahayd xisbi siyaasi waxay soo bandhigtay koodii iyagoo wata qolada nooc yahay dabcan s y l keedii oo karaawalkii yahay degtay quruxda badnaa iyo meeshay keentay anigu maxamed cawaal ahaan waxaan samaystay calan gooni ah oo cawaal aan kaa dhexgalay shirka markaa ma idinku gooni idiin ahaa mase cid kalaa jirtay oo markaa ku jirtay shirka oo ay dood ka dhacday oo markaa ay ka baxday shirka amaba ay marka hore ku jireen may shirkaba waxaa la yidhi waa in calankii lasoo hindisaa waa la dhowracay waqtigaa nala siiyey waqtigaas kadib qolo walbayba waxaa laydin kara united nation baa soo dirtay adeeg waxay yidhaahdeen waatan rag lagu joogay waa soomaaliya waa in calankii ay isku raacaan oo la garto ay gartaan saasaa naloo sheegay annagii baa marka nala yidhi keen calan annaga calankii anugu aan keenay wuxuu ahaa calan anugu aan nina ila lahayn taas waxaan caddaynahayaa maxay inuu shakigu ka baxo ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawurooday ama anugu wax ii qarsoon baana waxaa jiray maalintii berrigo kale la fadhiisanahayay matalan inaan anigu central committee baan ka mid ah comitad general daraleg inaan utagayo aan yidhi calankaasaan wataa anigu waa aniga hadda shaqaalaha laba fadhiisto leegada meel gooni aan fadhiistaayo leegadan inta badatalyin balaayo dhan oose ilxun baa lagu fiiriya waa yahay baa layidhi allah kugu barakay calanku saasaan anigu meeshada haddii wax badan la hadlahayo laga munaaqashado intaan hadalkii la bilaabin taasaan kasoo dhaafee yaan waxaan idhi oo la yidhi meeshan maanta waxaa laga hadlahayaa ninka jeermaanka marku furay calankii waddankan calan u ahaan lahaa waxaana goynaya nimankiina halkan fadhiyo msne tashiicig laydin yidhaahdo consilia territorial waddanka marka mucaabtiisii ah saas daraaddeed baa maanta shirkan waxaanu ku furayna calankii daraaddeed intaas markuu yidhi oo calamo badan la keenay anugu ma hadlin waa u dambeeyeen inaad waxaan ihi mr jerma anugu waxaan rabaa xinka ra-iiska meesha ka ah intaan laga hadlin waanaan dibadda halga munaashaoon waxaan codsanayaa in la ii geliyo waa proposal anugu aan leeyahay maxamed cawaalaha waxaa nagu jira meeshaan arkayaa councilka 10 nin oo aan soomaali ah 4 waa talyaani 4 waa carab 2 waa hindi pakistan waxay ka qabanahayaan waa economic operators dalkay degan yihiin laa xoolaha iyagaa haysta talyaanigoodii baa u yimid haddeed waaba raggal rabaaba inuu meesho dhanba ka muuqdaan oo qoladatan xataa brotalyankaa nimanka lacagta wax ka dhiibaya ka mid weyn maxay xisbigaa jee dab wato halkan s y l marka waxaa la yidhi meeshi maadaama hadda ay tahay loo dhiibay un administratione fiduchario waa dadka dalka jooga talyaaniga marka waxay ku dareen 10 kaajmidiga obereytama beerihii dukaamadii maqaayadihii industriyaryaha iyagaale soomaali wax haysatala maar waa raggaa qoyaa iska raba inay waddanka un dowlad ka dhigaan hase ahaatee nimankan waxaan yidhi kama ay hadli karaan calan wixii kale oo la keeno laa baas maadaama ay u dhalan dalka eeseer ninka may adugu igalama hadli kara dhib baana waxaa igala hadli karaa councilka waa ay joogaan soomaalidi weeye waxaan rabaa wood in la ii geliya wood baan la ii geliyay majority baan kuma aad iyo aad baa soomaalidu ugu farxad hadalka intii aan soomaali ahayn meesha ka baxday soomaali khaasa maca jeermaankii noo joogayn waxaan idhi nin soomaali aan ka dhiganayna ninkii ragga u fulweyna una mudnaa meesha joogay yaa aan ku daray proposalkayga isagoo jeermaan xamaamu taas faa'iido weyn oo dadkii aad u saamaysay ay qoomi ahaan kii laga hadlay oo geedi lagu raago qolo walboteedu la soo baxday iskuna daalay baan markii anigu waxaan idhi jeermaanka ahaa mr jeerman anigu calan baan wadaa calankan hadda aan wadana ma aha calan xisbi iyo qolo iyo nin gooniya iyo midna waa calan soomaaliya waxaan ka codsanayaa odayaasha
sheegan hadalkaa dhammeeyo waa idin tusahaya inaan hadalla iga dhabqin hulihidda ayaa dhabna la ii dhegaystaa micnaha markaad garataan saad doontaa iyo laakiin marka hore ii dhegaysta qola meesha joogtaa yidhi soo bixi naga daaya hadalkaaga waa dibadda u soo saar halkaanu iigu jiray shaarka hoostiisa ah shaarkaaku aan qabay dibaddaan u soo saaray wuxuu ahaa horta ballac iyo dhir way isli ekaa qadraaxta la yihahdo oo isli ekaana afartan centimeter afartan centimeter oo qarqad cad bluug ah dhexdana qarqad bluug kulligeed ah laakiin dhexda xidig cad oo shingiis ah ayay ku samaysan tahay aan kusoo qarqaan nala jeeday markaan u micneeyey raggii meesha joogayna badan ahaantii ay ila raaceen oo iiga raali noqdeen iyo waan sacbiyeen markaan uga sheekeeyey inagu haddaynu soomaalinaha guud ahaan isku mid baynuna haasee shan gabalo la qaybiyey anagu ma aynaan qaybin laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka yaa jiro mid waxaa faransa mid xaggaan iyo brit somaliland mid wuxuu jira xaggan iyo ogadian iyo mid xagga shan koonfurkaan iyo n f d iyo tan oo talyaaniga xukumahay aynagu weynu isaguna haddaynu leeganahay haddaynu soomaali nahay waxaynu nahay shantaas gobol shan goboloo hadday ogaya dadka afartii adinaya madaxi ka ay tahay shantan xidigtu waa soomaali guud ahaan shantan geesna waa shanta gobol oo ay soomaalidu tahay caddaanku waa nabadgeli wixii cad khayr baa loo nagaystaa gabayo iyo maahmaha ayaa ku jira caddaanku waa nabad waddan nabadeed inu ahaadi barwa buluuggan ay ku dhex jirto haddii waad ogtiino labada kun oo waxaynu leenahay badal inanku wareegsan iyo buurba inta soomaali waxaa la yidhaahdaa wadow waa cagaaranta saaran maamin desert mali inagoo dhan micnaheenni wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluugga ku dhex jirto midna male tarxiisxiisbi malaha aniga igu khaasa anaga iisu hinjisay ninkii ugu daraa leegada ama kontrari ahaan jirayba wuxuu isku daray sacab iyo cawaara noolow maxamed cusmaan baa loo maxamed sheekh cusmaan edmon baa loo ohan jiray lama kala ahay wuxuun yar maahe intii kale meeshaasaa laysku raacay calankan inuu calanka soomaaliday waxaa dhacay oo ka dambeeyey guushaas markay dhacday qoladii talyaaniga ahayd oo meesha markaa haysay aad bay uga xumaatay arrintii waxay raad raadiyeen si calankaas la isku raacay ay san u noqon kii way soo hindisiin baa jira matale waxaa jiray xisbi keenay tricolore saddexdii talyaaniga ahayd aan saa isugu xigin laakiin ay isku qaldeen ay kala bedeleen laakiin aad arkaysa ay tahay saddexdii cagaarkii iyo caddaankii iyo gududkii dib bay isku noqday waxba la waayo waxay heleen markii dambe oo la ii yeeray aniga khaas ahaan iyadaan shirkii ugu soo celin ninkii noo ahaa chairmanka oo territorial councilka dr gasbari uu yiri very sorry congratulation waxyaad samaysay laakiin waxaan ka xumahay inagelayn maxaa jira sida aad og tahay calan qola leedahay qolada kale ee lama qaadan karto adduunku saasu yah markaa maxuu ujeedaa wuxuu ujeedaa xidigta tan wuxuu ku qaldahayay union africano meeshaado belgio halkan congo yaa wuxuu lahaa dhow rijin marka waxay ka dhigeen sidii dowlad overseas oo dibadda ah tiibaa waxay lahayd exactly calanka iyagoo kale xidigtu laakiin dahabi tah hurudi macna yani shanta gees bay lahayd calanku wuxuu ahaa waa cagaaraa kayo kale bulu ahaa laakiin ay jaalla tahay tiibaa markaas waxaa la yidhi taasaa jirta waxaa yidhi may sama idnaan fiirsana taayadu waa cadda taasise waan ogahay baa
waxaan haystaa miiskeedeed blokooto kulli adduunku dhan calamadu maanta jira ama ha ahaadeen taxta wadaay ama ha ahaadeen dowlado mustaqil ah. Calankaad sheegaysaan waxaan ogahay waa midkan congo benj, waa tiisuse, waa dahabi tayadana waa cadda. Adigu arrintii dib baa loogu noqday inuu indhaay kabe waa markii xoogaa waa reeg way suu reegtaa waa lagu qaldami kara maya markii xoogaa taa aan ku adkaystay bay faraxda qaadeen calankii sidaas ayaa lagu ogolaaday. Thank you.